waxaan leeyahay reer columbus jisaakallah waa mahadsantihiin sida sharafta lood ii sharafteen oo ad lacagtu u aruuriseen muddada yaroo degdega aheyd waan idinka filayay waan istaydyada lagu tashto haddaanahay reer america marka aada u mahadsantihiin wadahadadana jisaakallah leeyahay kheyr allah ka siiyey xubnaha jaaliyadda soomaaliyeed ee columbus ohio qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimada ganacsatada dhallinyarada haweenka sharafta leh ee bulshada iyo bahda saxaafadda assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat salaan kadib farxad bay ii tahay inaan idinka soo booqdo magaalada columbus si aan idinkala qeyb qaato munaasabadan aan ugu gurmanayno walaalaheena soomaaliyeed ee ay saameeyeen fatahaadaha ka dhacay degmooyinka beledweyne bardaale iyo baardheere iyo meelo kale oo ay dhibaatadu ka dhacday. Runtii markii uu dhib ka dhacay waxaan la soo xiriiray dhalinyaro badan ee gobolka oo ay hormuud ku yihiin gabdhaha soomaaliyeed ee hortayda fadhiya ka muuqda iyo ganacsatada magaalada si aan uga horan gurmadka shacabka soomaaliyeed ee geeska gees dunida laga wado. Sorry. Maanta oo kale waxaa nooga baahan yahay midnimo, istaageerid, samafal iyo kuweena wax haysta gacan ka geystaan gurmadkaas. Dadka soomaaliyeed weligood waxay caan ku ahaayeen istaakulaynta, maantana maba ka sii jirto 700,000 oo qoys wax ka badan ayaa magaalooyinka ka barakacay. Allaah subxaanahu watacaala wuxuu xadiisulqudsi ku yiri dhulka iskugu naxariista si aan samada idkaaga naxariisto. Munaasabadan waa mid lagu tijaabinaya dadkeenna maanta aan haysan waxay cunaan iyo meel ay seexdaan. Walaalayaal, eebbaha naga asturo xilkaas na sugaya iyo waajibaadkiisa naga saaran inaan u gurmanno hooyooyinka iyo caruurta dibadka yaalla, runtii waa ka jawaabnay asturaadda ilaahayna waa nagu asturay markaad aruuriseen 120,000 jisaakallah mar labaad. Aniga ka marwo ahaan waxaan halkan idkuuga imid oo aan safar dheer u soo galay inaan hormuud idkuugu noqdo hawshan, waxaana tegayaa gobollo kale sida ay si aan u dardargeliyo hawsha aan caawa halkan ka bilownay insha allah. Hooyooyinka soomaaliyeed ee halkan joogo waxaa idin saaran waajib gooniya, sababtoo ah dhibaatooyinka soomaaliya ka jira cidda ugu badan ee ay ku dhacayso waa hooyo soomaaliyeed iyo caruur soomaaliyeed oo ah kuwa ugu nugul dadka. Aan gacmaha isqabanno oo aan sidiina lagu yaqaanay hawsha dadaal gelino. Alla waxaan ugu baryayaa in shacabka soomaaliyeed ee ay daadku barakiciyeen in ilaahay subxaanahu watacaala culays ka dulqaado. Waxaana idkaaga codsanayaa in dhaqaalaha la aruurinayo loo xil saaro guddi si hufan u maamulo oo gaarsiiya dadka ugu baahida badan. Intaas waxaa ii raacdo, waxaan rabaa 4 dardaaran inaan caawa idkaaga tag reer columbus. Midda ugu horeyso waxaa la dardaarmayaa culimaadiinka. Culimaadiinka kheyr allah siiyo, laakiin waxaan ka rabaa oo aan kula dardaarmayaa inay noqoto wacyigelintooda ayna noqon markii dhibaato dhacdo. Wacyigelintu waa inay joogto ahaataa. Soomaalida saad u jeedaan waa dad qalbi fiican, waa dad naxariis badan, laakiin waa in la kasbadaa dadka oo naxariista lagu abuuraa, soomaali jecelka lagu abuuraa, midnimada lagu abuuraa. Marka wacyigelinta waa inay joogto ahaataa sida qalbiyada loo jilciyo. Waa mid taas waa culimada. Waxaan soo haray hooyooyinka. Hooyooyinka soomaaliyeed waa madaaliyaash soomaali ay ka dhimaweys. Sidaad ogtihiin waxaa la yidhaahdaa soomaaliya ceel dheere ku dhacda. Waa run, soddonka lasoo dhaafay ceel dheere ku dhacna, laakiin ceelka xariggiisa waxaa ahay hooyooyinka. Haddayna hooyo jiri lahayn ceelku waa quusi lahay, waa la quusi lahay. Laakiin hooyo soomaaliyeed
مد جوده جوكتنا كنت جوده جوكتو أما جبرت سكوكو يصير لليسو أما بدت ضيعنا أوانتيس أي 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 قوسا كود بدت جوجنا كود الواد بعرران كود جوده جوجنا وحي أودار بيل كود كجويان أودران بركو حاليا قبلها لا بركيو إلهي أولاده هاو حفظه جزاك الله إلهي أجري حسن هذا كسي تصدحات وحال هلا دليرنا سو بالي ساكتين بقولك بتدباتنا ودليرو دليروي هو يوينك ودالين انت سي شقينا عيل كاس دير حرقي سي هاي صدن سنو ودالين دي ريتاير ناو almost لكن وحال الربا إنا كلو ركتين حلك أدينك أوليبا لا تليالك دقناي هو يوينك Somali waxa xornimada dhalinyaro aan inkoo kale ah waagaas aqoon badan lama lahayn technology lama lahayn ayagoo dhowray ku dhalinyaro xornimada adinkoo maanta adduunka dacalis daafsiisan oo meel uu joogo oo horumarkii la gaaray maanta waxa yarka oo social media ay ku gudbiso laga maqlaayo meesha ugu dambeysa Afrika in seconds waxaan idinku codsanayaa inaad xilka la wareegtiin meel walba aad tagtiin wacyigelin gobollada Soomaaliya kuwa dibadda kuwa gudaha dhalinyaroy dawladda hadda jirta waa adeen diyaar dawlad dhalinyara la yiraahdaa dhalinyarada loo shaqeeyaa hadda jidka loo furo ee xilkaas loo wareegaan rag idinka aqoon yaraan loo wareegay xilkaas aan soo dhaliyay marka dhalinyaro waxaa leeyahay hooyooyinka culayska ku batay waa daaleen ha laga la wareego qeyr alaayda siiyo tan afraad waa ganacsatada marka hore waxaa la xooliin Allaah idin barakeeyo marka labaad ganacsatada waxaa looga baahan yahay inay hormuud u noqdaan wax la yiraahdo sanduuq dhaqaale ma aha marka dib dhaco in inta la carcararo lacag la raadsho waa la ogyahay qof walba markuu mushaar qaato 300 wuxuu ku shubaa 7 gaalo waxay dhahan I need the rainy day waa in sanduuq dhaqaale la sameystaa example yar adii sheega gabar halkaan kamid ah joogto reer Buffalo ee Buffalo markaan aniga oo adag soo dagnay madaxweynaha raali ahaa magaalada dadku ugu soo horeeyaan ahayn oo Buffalo iskuulka macallin waa ka ahay dadku waa inaad noqotaa role model fiican dadkan walaalaha oo ka soo horeeyay oo ku yimid afla aad ka run tahay waa inay wax fiican kaaga daydaan aniga iskuulka aan ka shaqeeyaa maalin bucuuriga iimaana maama Zainab ee hooyadii waa dhash oo ma dhashay ma sha Allah maama Zainab walaalkay aroosa maalinka dib waa fikiray waxa ay kaliya maalin walba islaan dhashay iyo aroosa wax ma aruri kartid ma tagi ma qaadi kartid I have to do something waa fikiray islaamiyan inta adiga Soomaalnimada ka go'an tahay oo sadaqada ka go'an tahay aan isku dubareeday labaatan naagood ahayn I don't know in kin soo tahay kale labaatan naagood ahayn waxaan ugu dhageysta $10 iska arurno sanduuq dhaqaale sameysanayna erbad arurtay waxa la yiri masaaray noqota sanduuq dhaqaale 200 bilow meel dhigna lacagti abadant maalgada waxa la yiri masaajidka ya daahla sanduuqa laga baxsho islaana hooyo dhimatay 200 ma baxsha wiila aroosa $1,000 looga baxsho war sanduuqa tir badanaa ilaaha barakeeyay marka lacag hal mar la saas loo gurmado oo lib lagu waxay waxaa ka fiican $1 oo qofal bil iska gooyo oo meel dhigto marka waxaa idin leeyahay doorahay waa duceysantiin madaxda waa duceysaa la yiri waa idin duceeyay Allaah idin barakeeyo wadaadkii wadaadkii magacaadu iga maqan yahay arrinta aad ka dhawaajisay oo ahayd in biyo xaroon loo sameeyo arrintaas horta dhibaa wax laga bartaa dhibkii waa soo noqday kulay hadda xalkeeda la gaari doonaa hadii Ilaahay yiraahdo haa hadii Ilaahay yiraahdo markuu aad islaamay jisaakallah mar labaad iyo mar saddexaad assalaamu calaykum هسه قرقاوي ماشي هسه قرقاوي